waddada u sahlan ee loo maro xifdinta qur-aanka dadku waxay ugu qaybsamaan xifdinta qur-aanka laba daraf qeyb iyagu ka haajaray qur-aanka oo aan akhriyahayn iyo qayb akhriyeysa laakiin aan u fiirsan ahayn ahlusunna ilaahay iyagoo kale hay naga dhige maalin kasta waxaa ansalafku kuwo ku xifdiyaa toban aayadood sidaasoo kale kameanay tegi jireen inay bartaan macaanida qur-aanka oo waa ay eegi jireen qur-aankana waana u fiirfiirsan jireen maalin kaste camalkooda waxay ku kaabi jiren inay ku camal falaan wixii ay barteen macnahooda sidaasaanay ahayn selafku kuwa aan marna ka tegin xifdinta qur-aanka saasoo kale kamay tegi jirin ufiirsashada qur-aanka macaanidiisa iyo ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa maxaynu samayneynaa haddaba si aynu u xifdinno maalin kaste qur-aanka dayib haddaad dooneysid ina ahridid tafsiir ka aayaadka waxaa laga yaabaa inaad tiraadid waqti badan buu iga qaadanayaa nu leenahay maya yo arrintan noocaasi o kugu yidhi inuu waqti badan kaa qaadana tafsiirku qaado tafsiir yaroo kooban waana nasiixada culammaad u tafsiir ay bixiyaan sida tafsiirka sheekh cabdiraxmaan imnunaasir a sacdi waa tafsiir mukhtasar oo sahla oo waadixa waxaad qaadataa maalin kaste toban aayadood kaa qaadan mayso wallaahi shan daqiiqo wax ka badan marka dadka ka haajiraya qur-aanka rasuulku wuxuu yidhi yaa rabbi ina qoom ittakhadu hada alqur-aana mahjuura rabbiyow qoomkaygu waxay ka dhigteen qur-aanka mid laga hijarooday oo waa ka hijaroodeen ka hijroodiga qur-aanka waxaa ka mid ah in laga hijroodo akhrintiisa sidaasoo kale in laga hijaroodo ufiisashadiisa saasoo kale in laga hijroodo camal falkiisa iyo in la isku daweeyo sidaa awgeed bay dadku ugu qeybsameen xifdinta qur-aanka marka dhankan la eego labo daraf qeyb iyagu aan akhri ahayn oo waxaba yaraatee qur-aanka aan waxba ka, ka akri ahayn iyo qeyb akhrinaysa oo xifdineysa laakiin aan u firfirsanahayn ilaaha baynu weydiisanayna salaamadda iyo badbaadada waana waddada ay mareen kuwa loo yaqaanan khawaarijta qur-aanka waa akhrinayaan laakiin kelxamahooda uma dhaafayo qeybna waa qeyb akhriyeysa oo xifdinaysa maalin kaste oo ku tadabureysa oo ilaahay subxaanah watacaala arrinkooda uu la imaneysa ku kaashanaysa inay ku camal falaan taasaan ay ahayd waddadii selefku